Salaamu alaahu calaykum, waa ina salaamay meel walba oo dunida ka joogtaan. Waa anigoo ayaan dheemana, halkaa iga daawanaysaana waa youtube channelkayga dheeman beauty family. Walaalaha soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaan isoo dirayaa salaan gacaltooyo oo kaaga timid walaal si dhab kuu jecel, doonaysa quruxdaada, qiimahaaga iyo sharaftaada iyo cisigaagaba walaal doonaysa kuu soo gudbinaysa wax qurux badan oo ay kula jeclaatay. Meel walba aad joogtaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhawaada, waa ayaan dheeman oo mar labaad kusoo noqotay youtube channelkayga. Waxaan leeyahay sida bilaha rabadaanka maaragtay waxaanu ka sheekayn doonaa inaanu ka hadalno waxyaalo kale, laakiin waxaan iga faa'iideynayaa wax naftaydana faa'iido u leh, naftiinana faa'iido u leh, dhammaanteenna faa'iido noo leh. Waayo mar walba waxaa inii soo tabiyaa wax qurux badan oo aan rabo bulshadayda inaan gaarsiiyo, dhammaantood meel walbay ku sugan yihiin. Haddaba waxaan inii wado yaana ka hor dhicina maxay tahay, waxaan inii wadaa walaalaha soomaaliyeed maaragtay sharoobadan yartahay oo phantom on life oon mar walba ka hadlo baan inii wadaa. Waxaan mar walba ooga hadlaa sharoobadan phantom on life, waxaan arkay faa'iidada ay u leedahay caafimaadka iyo fayadhowrka ay u leedahay dhammaan oogadeena ama dhammaan boodhigeena hadday caafimaad healthy ay tahay. Dhammaanteen haddaan isku afgaranno inaan wax ka ogaano maxay tahay phantom on life, waa sharoobadan yartahay oo aan gacanta ku hayo, waayo phantom on life idil ahaan meel walbo aad joogtaana dadku inta badan inay ogaadeen baad hadda umalaysaa, waayo dadku waxay hadda raadinayaan wax ayaga dan ugu jirta, waxyaalihii dhammaa oo dadku ay isticmaali jireen intay iska dhaafeen iyo dhakhaatiiradii ay la kulmi jireen ayay waxay keliya gooni ka dhigteen sharoobadan maaragtay herbalka oo dabiiciga. Sharoobadan waxaa laga sameeyaa walaalaha soomaaliyeed, haddaan wax yar inii taataabto, geed ka baxa waddanka Norway ayaa laga sameeyey, geedkaasoo fayadhowr u ah dhammaan oogada qof walbo bini aadana oo adduunkan korkiisa ku nool waxay u tahay sharoobadanu maaragtay fayadhowr aada u wanaagsan. Waxaa la ogaaday haddii aad haysatid macaan ama sonkor, saa hadba u taqaanid dhiigkar, tayrood, wadna xanuun, kelya xanuun, daal joogto ah, dhabar xanuunka, lowya xanuunka, dadkiiyo salaada ku tukan waayo isteeg ayagoon eeshkeed gaarin, dhammaanteen haddaan saas isku afgaranno waxaan u malayn doonaa in caafimaadkeennu uu wanaagsanaan doono. Ilaahayna waxaan ka baryo qof walbo phantom on life iibsada in rabbi uu ooga dhigo gifti ilaahay u soo dirayba, waayo dad badan baa waxay ka mahadcelinayaan sharoobadan phantom on life, waxay dhahayaan waqti loo baahnaa baa la keenay. Sharoobadan saana u qaadanaysaa, waad furaysaa, toban dhibcood baad aad af ku dhibsanaysa, waa adiga chooskaaga. Haddaad rabtid biyaa ku dhibcisan kartaa, haddaad rabtid intaad af ku shubtid toban dhibcood maalintii laba jeer baad cunaysaa, subaxii markaa soo baxda ama duhurkii waqtigay doonta aad waqtiga ahaleeshid iyo habeenkii. Waxaa xaqiiqa oo maragma doontaa hadday ku hayso hurdo la'aan, haddaad taayir ahayd, haddaad dhammaan caajis iyo burbur korkaagu u haystay, haddii boodhigaaga aad ka dareemaysay xanuun meel walba kaa haysta inay kaa baahi tirayso, haddaad hurdo la'aan haysatay, annagaa aragnay faa'iidadeeda oo hurdo la'aan la noolan intaasoo sano oo hadda dareemayna inaan natural hurdaa heli doono kana maarmi doono dawooyinkii aan qaadan jirnay. Yaa salaam, yaa salaam, waxaan dhihi karaa waa gifti rabbi noo keenay, oo waxaan dhihi karaaba anigu waaba u duceynayaaba kambanigii maaragtay, kambanigan maaragtay oo saliidan soo saaray, duco ducan u duceynaya, waayo waxaan u baahnaa buu keenay iyo wax bulshada ay u baahan tahay. Dadkan cadaanka ama dadkan ajaanibka, walaalaha soomaaliyeed, wax walbay akhriyaan, wax walba way gogolgareeyaan ayagaa raadsada, laakiin ummaddeenna waxay rabtaa in laga dhaadhiciyo. Maxay tahay phantom on life? Waa sharoobadan yartaa gacanta ku haysto, intaasay la eg tahay. Waxaad ogaan kartaa caafimaadkeeda sida kambanigu uu sheegay,
إن ماركتي سجاشن هبين لكن أنا وان ويك بانكو أجادي وان ويك بانكو أجادي دد با لبا ويكو أركي دد با صدح ويكو أركي دد با هل ما علنو يعبين عافي ما تكود أصوان نقضي أو هايستي تايرود كلي حنون دبر حنون ليكر محايا هاي إن معان إن محوها تايرود واسو شاقي تنتو كدادة نيسي تنتا رق إيا الدمر با تنتاد هداد عبسي اوغا قبتد اني كسو وچهايسو انا تنتاد اللوس غريسيد فايدة بدان اي اولياد هان داد بدان او تنتاد اصاب بحضي با ماشان داد كلسو وداغي سيارو قروح بدان محاكو ديد هداد سومالي تاهي هرطا وحام فرحاد اي اه اني شراب بدان ميل والبا اي تكتي اني عالم كردان اي غارتي انو تيم كينو بدان يهي انو بلارين يهي اني دوني دا ميل والبا هولان نورويد فنلاند فرانسيسكا سعوديغا صوماليا امريكا ميل ولب عالمك اني تكتي شرق بدان واو وحان دي كرا وا فرصد اسو هويتي امده صومالياد صوماليا ميل بدان بي كتكتي اي تنكينا هرغيسا كتكتي بورما كتكتي مقدشا كتكتي واي بلشدينا اوباهن اسبيشال ددكينا اوباهن اسبيشال صومالي دينا اوباهن ساوغا فايدين كرنا شاس شربان فانتو ام لايف اوغ فايدين كرنا انيغا ايان ديما نحان هادا اسكا هادلو دابر حانو سيادة با اي هيستيو هابين كي انو تشيفة مركان اسرق دو دابر كي ونو ايو اولنا ام ليسا كو الحمد لله رب العالمين مهدس الهي باي اصغناتي مهدس الهي باي اصغناتي الحمد لله رب العالمين قعما هايغا حتى اساسا امر سنة هادا ايو تفق دو wax maaratay ay diideysan malahan waa daawo waa helti waa caafimaad meel walba u fiican tahay ya dad badan ba intay iibsadeen ka faa'iiday dad badan ba ka abaal sheegtay dad badan baan hortiina wada keenin doona dad badan ba ilaahay ku shukriyay oo yiri phantom am life waa raid waa raid waxa la keenay waqti oo loo baahna hadaba haddaba dadkan wax u soo tabineyno gaar ahaan waa bulshadayada idinka ayaa in soo dad badan baa waalidiintooda sariirihii ka kici waayay soo farxad kuma aha aabahaayo sariirta ka kici waayay oo ku soo fariistay soo farxad kuma aha hooyadaayo sariirta ka kici waayay oo ku soo fariistay hooyadaayo salaadda ku tukan waydey maaragtay istaag oo fadhi ku tukan jirtay oo ku istaagtay farxadda ka maqan maxay tahay adduunka caafimaadka ugu qaalisan caafimaadkana ilaahay baa bixiya ilaahay baa caafimaadka bixiya ummada u siiya gifti waxaan dhigi karnaa alxamdulillaahi rabbil caalamiin wax walba aad cabbaysidna shifayso waxaad dhahdaa alxamdulillaah ilaahu daawo iigu dar ilaahu daawo iigu dar marka waxaan dhigi karaa ilaahay baa daawo noogu daray isbishal ragga u fiicantahay isbishal ragga waxay ugu fiicantahay ragga xanuunno waxaa jira kansar oo rag ku dhaca bay u fiican tahay en way kala yihiin xanuunada ilaahay hanagana jeeyo wax walba maaragtay jirkaaga waxay u diideysaa inay bakteeriya dhan soo gashaaliye jirkaaga waxay ku seef gareynaysaa caqabadaha jirkaaga ama boodhigaaga uu daciif ka aha bay ku korcinaysaa bakteeriya dhan ay jirkaaga u diide waaw ya salaam waxaan dhigi karaa oo waxaan dhigi karaa waa wax qurux badan oo ilaahayna siiyey baan dhigi karaa phantom am life waxaa la arkay dad badan oo ajaanib ah oo lagu sameeyay maaragtay xanuunno maaragtay dhakhaatiirtu camaliyi wax ku sameysay aa markay phantom am life qaadeen ka baskooday aa la yiri oo maxaa isticmaashay siiyeen sharoobadan cilmi baarid badan baa lagu sameeyay geedkan norwejka norwej geedkan culumo sayniskii wax dhammaan dadka qubiirada geedkana la baaray waxaa la ogaaday wax walba inuu free ka yahay inuu u dhigmo sharoobadan phantom am life 1800 oo xabo oo abala cuntay ma cabi kartaa 1800 oo abala ma cuni kartaa waxaan la xaqiijiyay qofkii abal cunay inuu dhaqtar ka maarmo ma cuni kartaa intaasoo timaatin xato ay maaratay xabuub ah yaanyada hadda warqadii ay iga fogtaa ay ku taalay en waxaa la sheegay konton koob oo green tea ah inay u dhiganto green tea-gana waa artisan loo amaanay
dad baa laga yaabaa inay gadan oo cabin anagaba aan ku jirno oo shaaxa madowba cabnaa dan Soomaali nahay intaas oo dhan bay isugu tagtay sharoobadan green tea baa ku jira apple baa ku jira timanta baa ku jirta salad baa ku jirta waxay u dhigantaa intaas oo maaragtay protein ama tufaax ama qudaar ama vegetable ama fruit aa cuntay u dhigantaa waaw ya salaam waxaan dhigi karaa phantom am life dad badan bay hididaalo iyo qurux ay u sorseeday dad badan baa caafimaadkooda ilaahay u soo cisho dhahaya alxamdulillaah waayo anig kambanigan markaan galaayay sharoobadaasaan u doortay markaan galaayay waxaan arkay walaalo badan oo soo bandhigaya oo soo bandhigaya waxaan isiray war inta wax laga sheekeynayo waaba haysataaye daal baa ku haysta dhabar xanuun baa ku haysta hurdo la-aan baa ku haysta waxaa ku haysta firfircoonidaadi dhan baa kaa tagtay waayo hooyooyin baan nahay ubad baan korinaynaa ma rabtaa si qurux badan ilmahaaga inaad ka daalin ma rabtaa bulshada si qurux badan inaad noolaatid ma rabtaa inaad life qurux badan heshid marka hore ilaahay isku xir kadibna iibso sharoobadan phantom am life intaasay la-egta ma malayn kartid ma malayn kartid halkaasaan ku haystaa aniga qof walbo faamilkayga teeda kale waxaa iga digniin ah sharoobadan phantom am life ma cabi karto hooyo uur leh ilmaha 12 sano markuu jirana wuu cabi karaa bikos dad baa isoo weydiiyey ma cabi karta haweenay uur le waa maya mana cabi kara ilmo yar ilaa 12 sano jira laakiin aniga ayaan dheeman ahaan waxaan ka hadlayaa sida sharciga kambaniga u degsan laakiin aniga ka ayaan dheeman ahaan ilmahayga yarka waa siiyey 22 dhibcaan afka ugu dhifta waaye baxaa jirta cudurkan maaragtay coronavirus aad bay ugu fiican tahayba waxaa isla ilmahaaga maaragtay coronavirus iyo ilaahay kaaga ma keeno afka ugu dhibciye 22 dhibcood ilaahayna waxba igama dhigin laakiin waxaa iga digniina ama iga ogeysiisa qofka gata ma siin kara ilmihiisa ilaa 12 sano uu jiro ma isfahanne haweenay uur lama cabi karto maya hadday gabar isoo weydiinaysa haweenay uur lama cabi karto bismillah marka walaalaha soomaaliyeed waxaan dhigi karaa barnaamijka intaan kusoo gabagabaynayaa waxaan rabay wax walba inaan wax yar iniga daataabto sharoobadan phantom am life faa'iidada ay u leedahay caafimaadkeena iyo jirkeenaba ay u leedahay baan rabay inaan in la wadaago waana in la wadaagay walaalaha soomaaliyeed meel walba ay joogtaan kiliibka inagu dheereen maayo haddii aad rabtaan sharoobadan phantom am life waxaad noo soo qoraysaan komandiga noogu soo qoraysaan meel walbo dunida aad ka joogtid waa lagugu keenayaa haddaa mareykan joogta hadda gabar ay soo weydiinaysay walaashay ah oo komandi ii soo qortay ameerika ma taalla ay dhahaysay abbaay waxaan kuusoo diraynaa websitekayga waad ka iibsanaysaa maaragtay waxaan dadka lambarkaygan shaashada kusoo qori doona dhanka maaragtay whatsappka haygula soo xiriiraan kadibna waxaan maaragtay aan ka caawin doonaa meelaha ay ka iibsanayaan waxaan isku tacalan karnaa inay gabdho maraykanka noo joogaan oo hadda dhow ay gabar kusoo biirtay laakiin ma huba waa raadinayaa haddaa rabti gabadhaasaa ka iibsan kartaa haddaa rabti websitekaygan kuusoo diraa laakiin weli gabadha macluumaadkeedi ma haya qof walboo doonaya waxaan usoo dareynaa liingaha websitekayga kadibna wuu ka tukaameysanaya kadibna wuxuu nala soo wadaagayaa markuu wax isaga dareemo iyadoo ilaahay dartiis aad ku xisaabtamaysid wanaagga ay kuu tartay waa inaga sugeynaa wax walboo wanaagsan waa inaga sugeynaa haddaba ballanteenu ha ahayto phantom am life qof walboo i daawanaya waxaan dhihi karaa ama qof walboo i fiirsanaya shaaxayga aan cabi bal aan ku nasto reemudug aan shaxlay waw shaax fiicana sharoobadan markaa qaadato qofaa biyo kadaba ka banaya haddii qaraarkeedu ku dhibayo laakiin ani maskaxdeeda la qabsatay oo qaraarkeedu ima dhibayo marka waxaan dhihi karaa waa raid phantom om life waa raid waan ka helay waan ka helay adigana waa ka heli doontaa dhammaan ummadda soomaaliyeedna way ka heli doonaan special waxaa u baahan shacabkayga u baahan gabar habeen dhowd waxay dhahaysay allah hooyadaysa ugu caafimaaday allah saas darteeda ma u gala kambanigan marka
gabar walba ilmaheedii nafteed wax uga fiican male ama hooyadeed ama waalidkeed. Insha Allah waxaan rajaynayaa Soomaaliyana goobo badan inay ka tagto. Dhammaantiin waxaan leeyahay annagoo isku duuban meel walba aad joogtaan, ballanteennu ha ahaato Phantom Am Life. Haddii aad maaragtay rabtid inaad su'aalo naga weydiisidna, waxaan ku soo diri doonaa fiidiyoyaal dad isbiirta xeel dheer u leh baan ku soo diri doonaa. Waxaad joogta walaasheen Ifraax baa ka caawin doonta oon ka haynaa fiidiyoyaal qurux badan kuna sharaxaysa kambaniga oo dhan waxyaalaha uu ka kooban yahay. Anagu waxaan nahay maaragtay tiimkii baan nahay, weli tababar fiican maana qadan, laakiin waxaanu ka turjubaynaa faa'iidada annaga ay noo leedahay, khaas ahaan aniga ay ii leedahay, adiga ay kuu leedahay, qof walbo i daawan doonan uu dareemi karo. Inta xanuun aan sheeganay haddaa haysatid tayrood oo kusoo celinaynaa, macaan ama sonkor, dhiikar, muxuu ahaa tayrood waa soo sheegay, dhabar xanuun, hurdo la-aan, madax wareer joogtaa, lowyadoo ku xanuunaya, maaragtay salaadoodan tukan karin, intaba Ilaahay baa wax caawiyay, laakiin intaba waxaa kaa caawinaysa Phantom of My Life. Hadda waxaan dhihi karaa walaalaha Soomaaliyeed waxaa iniga tagay khaatimo fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, meel walba aad joogtaan waxaa ini rajeeyay guul iyo gubanimo. Ummadda Soomaaliyeed oo idaawan doontana waxaa ini rajeynayaa barwaaqo, bashbash, barwaaqo. Meel walba aad joogtaan baraara ku noosh, isbishal gabdhahayga channelkayga ku xiran, maaragtay quruxda badan, safiyadeyda caashaqa, canabteyda caashaqa, dhammaan gabdho badan, ladantayda xamd, ladan kuki waa salaamaya special saaxiibaday. Waxaan leenahay adduunku hayni wacnaado, maaragtay channelkaagana mar walba waa booqanaa. Ilaahay ha kaa dhigo kii bashbash iyo barwaaqo aa kala kulantid. Dhammaan gabdhaha Soomaaliya rag iyo dumarba waxaan leeyahay adduunku hayni wacnaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.